khatar weyn oo qarka u saaran inuu dumo ayaa soo wajahday buundada bridgeka dubur oo ka tirsan deegaanka sheekh kaasoo isticmaalaan gaadiidka u kala goosho gobollada saaxil iyo togdheer buundadan ayaa dhaawac weyne ka soo gaadhay bartamaha kadib markii god weyne ka dhex dilaacay taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhisay isla markaana sababtay khasaare ballaaran haddaba qaar ka mid a wadayaasha gaadiidkan oo saxaafadda jidkaasi kula hadlay ayaa dowladda ugu baaqay inay si deg dega bridgekan wax uga qabato inta aanu dumin khatar baan ku sugayna halkaa qaar baa xitaa kudhagodka kula dhacay taayirka meesha way gariiraysaa khatar badan bay ku sugan tahay awal halkaasaa la binan jiray xitaa sanadka ciduba isma soo agtaagin marka dhibaato badan baan ku qabnaa qaar baan iyagoo meeshaba ogeyn oo war uhayn iyagoo xoogu soconaya soo gala leenahay dowladda hadda siyaasadii waxbaa laysku haystaa buuq waa meel walba ka taagan ba gobolladii marka waxaan leenahay intaad buuqan iyo siyaasa layska daayo waxaan in wax la qabto oo halka wax laga qabto dadka jidadka la qabto godkan aan kaaga waramo godkani godkaa baabuur ilaa toban baabuur ilaa labaiyo labaatan baabuur baa ku dhacay halkaasaan joogo qaylada iyo jawaxa kaga dhaawaca halkaa ka dhacay ilaah baa yaab ku keenaya ninaan ogeynoo godkaasoo wada isagoo eryaaya uun ku dhacay cidda iyo faraha ka badan baabuurtii dhibaato loo geystay baa halkaa briishkaa daloola cidi ma oga dee dadka waxa weeye godkan dee ha laga xidho briishka ha laga sameeyo wuu dumayaaba wuu dumayaa wuu gariiraya wadigaa arkaya uu gariiraya wuu gariiraya dee waxa weye u daloolaayo dee waxa weye arrana baa go'an marka waa dhaawac baabuurtu godka way duminaysaa taayirka ku dhufanaysaayo way duminaysaa wadiga arkate way duminaysaa wuu dumaya haa degdeg haddaan wax looga dumaya haa haye maa habeen walba qaar baa ku dhacaya dam iyago ogeyno wadada kabinaya dee baabuurka ila godka ma oge wallaahi godkani dhibaato weyn buu nagu hayaan yarayn weliba siiba habeenkiibay ugu daran tahayo meeshan hoggaa weyn baa ka qodan baaluuna oo kuwa labada dacal ka maraya dee waddadu waa wada dhimaaduun khasaarahaas hadda naga haysta waad artan ee waxaanu leenahay xukuumaddan iyo jamhuuriyadda soomaalilan ee isku mashquulsan inay dee dadkan dub u eebto waddadan iyo briishadan go'an ay naga hagaajisaan leenahay mahad faarax telefishinka caalamiga kalsan t v degmada sheekh ee gobolka saaxiib dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahood uu ku helayaa adeegga e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed